waxaa ila jooga maanta cabdalla ayaa cabdalla waxaa u soconaa afti stockholm insha allah waxaa soo qaban rabnaa stockholm dunida adduunka kadibna haddiina laga soo bada maxaa samaynaynaa badisa anaga bisinde ma inkas diina laga soo bada anaga waa kharash galna stockholm aadna diina laga soo bada nala socda ciyaarta idin badin doonto insha allah xaafadeena joognaa waa inoo stockholm waxaad sugaynaa baabuurta sugaynaa na qaadi lahayd insha allah ciyaarta bilaabanayso waa socotaa markaas